war degdeg ah oo hadda ina soo gaaray. Ciidan uu hoggaaminayo xil dhibaan xaadule ayaa gacanta ku dhigay shabaabkii ugu badnaa ee joogay shabada dhexe. Abgaal waxa uu qaaday weerarkii ugu horreeyay si Al-Shabaab lagu beegsanayo. Beesha Xawaadle waxa ay xasuuqday isla markaana ay baabi'isay saraakiil ama amiir ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo loo dilay qaab laga fajacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogaa arrinkaas daaran. Beelaha Digir iyo Mirfana waxa ay qaadeen tallaabooyin loogu aargudayo beesha Xawaadle iyaga oo weeraray Shabaab. Milatariga Itoobiya magaalo muhiim ah TPLF ayay gacanta ku dhigeen. Musefeina waxa uu amar culus dul dhigay wiilkiisa waxaan laga mamnuucay barta Twitterka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogaa arrinkaas daaran. Waxa kale oo barnaamij kale kugu soo gudbin doonaa isla markaana aad ku daawad doontaan waa kuwama xubnaha diidanaa in Al-Shabaab la weeraro ee beesha Muddulood. Magacyada iyo jufooyinkooda hoose ayaan halkan kugu soo gudbinayaa daawade ee haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan inagu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhowaan waxaa dalka intiisa badan ka curtay guluf xooggan oo dadka shacabka ahi ay ku diidan yihiin xukunka Al-Shabaab. Dadka shacabka intooda badan waxa ay ka caroodeen islamarkana u dulqaadan waayeen 11 sano iyo wax la jiro oo qaarkood la xukumaya islamarkana ay ku hoos noolayeen xukunka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhankooda joogtayeen islamarkana ay xoojiyeen tacadiga ay kula kacayaan dadka iyaga oo bilaabay xareynta iyo sidoo kale ka haysashada xoolahooda. Waxay sidoo kale dadka shacabka la baxsan waayeen naftooda. Waxaa isdaba joog noqday xukunada Al-Shabaab ay ridayaan oo loo dulqaadan kari waayey. Intaa kadib kacdoonku marka uu bilowday waxa uu isku bedelay mid qabiil, waxaana qolo waliba ay go'aansatay in deegaankeeda Al-Shabaab ay ka erido. Iyadoo taas ay jirto waxaa kacdoonkan curiyay beesha Xawaadle. Inkastoo deegaanka dhacashada dhexe oo beesha Abgaal ay degto kol hore uu laga unkay inkastoo aysan hirgelin, waxaa in muddo la sugay in ay weerar qaadaan beesha Muddulood. Haatan waxaa weerarkaasi qaaday isla markaana deegaanka dhowr ah la wareegay xil dhibaan xaadule oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna ka ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoogihii ugu dambeeyay oo aynu ka helnay shabada dhexe ayaa sheegaya daawadayaal in xildhibaanku uu la wareegay deegaanka dhowr ah, sidoo kale uu gacanta ku dhigay shabaabkii ugu badnaa ee halkaa joogay, kuwaas oo qaarkood la soo bandhigay isla markaan lagu arkayay baraha bulshada muuqaal laga dubay. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaanada hoostaga degmada Balcad ee shabada dhexe, waxa ayna ciidamadu la wareegeen deegaano dhowr ah oo horey gacanta ugu jiray Al-Shabaab. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidamada ayaa hogaaminayay ciidamada howlgallada ka wada deegaanada hoostaga Balcad, waxa ayna ciidanka gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ay dowladdu gacanteeda ka maqnaa. Ciidanka warkacayo Cismaan Xaadoole ayaa saacadihii la soo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay ka mid yihiin Jameeca, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tukare, Jameeca Mubaarak, Doonka, Maxaa Calow iyo Manzaale. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in howlgalka ay wadaan uu sii socon doono ilaa ay Al-Shabaab ay ka saarayaan gobolka shabada dhexe. Waxa uuna sheegay in kooxdaasi ay tabar dhigeen loona baahan yahay in si wada jir ah loola dagaalamo oo la iska celiyo sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Xildhibaan Xaadoole in ciidamada dowladda inta uu socday howlgalka gacanta ku dhigeen 30 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qaar kalena ay dileen ciidamada dowladdu. Ciidanka milatariga Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo deegaanka ah ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka shabada dhexe, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka degmada Balcad oo ay horey u maamulaysay Al-Shabaab. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mar waliba dhexda u xirta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kol hore waxaa markaasi soo baxayay warar sheegayay in beesha Muddulood aysan qaadin wax weerar ah oo dagaalka ay ka cagajiidayso, laakiin markan waxay u muuqataa in gulufka ay ku biiran. Geesta kale beelaha Digir iyo Mirifle
dhankooda waxa ay qaadeen weerar al shabaab ka dhan ah utubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawishta koonfur galbeed ayaa shalay toole diyaarad waxa ay geysay degmada ceel berde ee gobolka bakool. Waxaa la qorsheeyay in ceel berde maalmaha soo socda ay si rasmi ah looga bilaabo dagaalka shabaab looga xoreynayo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. Koonfur galbeed waxaa abaabul xooggan ka wadaan islamarkaana ku sugan wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabduqaadir maxamed jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage, kuwaas oo gaaray baydhabo kulna la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ku sugan kuwa koonfur galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas cabdicasiis maxamed xasan lafta gareen. Koonfur galbeed waxaa abaabul xooggan ka wada oo markaas sidoo kale qayb ka ah dadka deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga waa jaamica iyo taliyaha ciidamada xoogga kulanka ay la qaateen saraakiisha ciidamada qaybta lixdanaad ee xoogga dalka ee ka howlgala koonfur galbeed ayay ku amreen inay xoojiyaan dagaalka lala galayo al-shabaab. Kadib kulankii wasiir jaamac iyo saraakiisha ayaa waxaa laysku booriyey in dagaalka al-shabaab la galo oo dhexda loo xirto. Kulan saacado qaatay kadib wasiir jaamac iyo saraakiisha la socotay waxa ay ciidamada ku wargeliyeen in gulufka dagaalka ahi loo diyaargaroobo loona diyaargaroobay in al-shabaab laga saaro koonfur galbeed oo idil. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe dhammaystiran oo dalka looga xoreynayo shabaab, isaga oo ku adkeeyey in koonfur galbeed ay ka difaacaan al-shabaab oo ay ka carari doonaan gobollada kale oo ay ka soo cararayaan aysan u soo gelin. Sidoo kale wasiir jaamac ayaa saraakiisha u khudbeeyey, waxa uuna sheegay in tallaabadan ay tahay mid koonfur galbeed lagu ogaanayo waxgalkeeda sida uu hadalka u dhigay. Beesha xawaadana waxa ay dishay shabaabkii ugu badnaa ee halkaa ku socdaalayay. Ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa qaarijiyey islamarkaana dilay xubna ka tirsan al-shabaab. Ciidanka milatariga Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada deegaanka ayaa saakay howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka xalfooley oo ku yaalla xadka kala qeybiya Hiiraan iyo Shabeedda Dhexe. Telefishinka dowladda oo soo xiganaya saraakiil ciidan ayaa baahiyay in ciidamada quwanta ay si xirfadaysan ay jidka ugu galeen xubna ka tirsan shabaab oo halkaa ku safreyn. Howlgalka ayaana waxaa taleefanka ama markaas telefishinka dowladdu baahiyay in lagu gubay mid ka mid a gawaaradii ay wateen kooxda al-shabaab, sidoo kale lagu dilay tobaneeye ka mid ah dagaalyahanada al-shabaab oo la socday gaariga la gubay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee weheliya ayaana horey looga baran inay sameeyaan howlgallo gaadmo oo jidgal ah, waxaana weerarada noocan ah horey looga bartay inay sameeyaan al-shabaab. Haatanna tani waxay u egtahay laga bartay oo laga badi. Al-shabaab waxay la kulmayaan dagaal wejiyo badan leh oo kaga imaanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhexda u xirtay dagaalkaas lala gelayo al-shabaab. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaan ku sii siqaynaa markan waxaan eegayaa wararka ka baxsan Soomaaliya. Milatariga Ethiopia oo kaashanaya kuwa Eritrea ayaa duulaan ku qaaday magaalooyin ay maamulaan flaagada TPLF, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal dhiig badan ku daatay. Milatariga Ethiopia ayaana guulo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan TPLF, waxa ayna ciidamada federaalka gudaha u galeen lana wareegeen magaalada Shire oo ah magaalo muhiim ah oo horey u maamulaysay TPLF. TPLF war ay soo saartay ayay ku xaqiijiyeen in gacantooda ka baxday magaalada Shire, waxa ayna kooxdan sheegeen inay dib isku soo aawulayaan islamarkaana iska difaacayaan duulaanka ciidanka federaalka iyo kuwa Eritrea. Magaalada Shire oo ay la wareegeen ciidamada dowladda Ethiopia ayaa waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof, waxa ayna magaaladan la qabtay in ku dhow markaasi magaalooyinka ay al-shabaabka iyo sidoo kale TPLF-ku ay isha ku eegaan inta badan waxa ay dhacaan meelo ay kasii baxsan karaan oo xadka ah. Magaalada Shire waxa ay u dhow tahay magaalooyinka qadiimiga ee lagu magacaabo Aksum iyo Atwa ee Ethiopia. Duulaankan cusub ee ciidamada federaalka Ethiopia ay ku wareegeen magaaladan cusub ayaa ka dhigan mid markaasi lagu burburinayo oo lagu baalmarayo wadaxaajoodkii Midowga Afrika ay garwadeenka ka ahayd oo ay wadeen. Wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni aan ka ah barta Twitterka ayaa waxaa la duldhigay amar culus qoraal uu Twitterka uu soo dhigay Muhaasi Kromkombo oo ah curadka madaxweynaha Uganda ayuu dhowaan ku shaaciyey in ciidanka Uganda awoodaan in isbuuc ay ku qabtaan Nairobi.
waxa uu sheegay madaxweyne musafir in wiilkiisa jeneraal muhaasi uusan mar dambe barta twitter-ka kaga hadli doonin arrimaha dowladda iyo kuwa siyaasadda ee abuuri kara doodaha ayuu yiri daawada barnaamijkan xaqiiqmaniye barta aan ku leenahay youtube-ka ee xurka wararka amaana allah.